Assalamu alaikum. Soo dhawaada saaxiibyaal. Waxaad ku soo dhawaataan muqaal aad muhiim badan. Maanta waxaan idin wadaa jumladihii aad dhisteen, balse inta aanu jumladihii muqaalkii vocabulary ah jumladihii aad kasoo gudbiseen inta aan u gudagelin, waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago arrin aad iyo aad aan ugu farxaa run ahaantii oo aan aad ula qiiroday labadan commenti ee hortaada ka muuqdo. Waxaa ila wadaagay midda kore waa Cabdirasaaq, midda hoosena waa Dhalinkaabe channel qof ay ugu qoran tahay. Haddaba labadaas commenti run ahaantii markii aan arkay farxaddayda lama soo koobi karo, maxaa yeelay waad u jeediin labadan commentina waxay kasoo bixiyeen muqaalkii aan kaga hadlayay qur-aanka kariimka cashirkii ku saabsanaa. Haddii aadan horey usoo daawan commentiga ugu horreeya ayaan adigana bin kugu dhihi doonaa insha allah halka ayaad ka daawan kartaa. Haddii aan ku hormaro midka hoose ee Dhalinkaabe, wuxuu yidhi runaantii waa cashir cajiiba, wuu yidhi, maxaa yeelay waxaan soo xasuustay maalinka qiyaamaha, in aan maalinka qiyaamaha aan soo xasuusiyey anigoo cashirna ku baraya, inaan maalinka qiyaamana aan kusoo xasuusiyo oo aad qiroto, runaantii aad bay ii farxad gelinaysaa. Laakiin kumantigii igu farxadda badnaay wuxuu ahaa midka kore ee Cabdirasaaq uu ii soo diray ee ahayd waxaan go'aansaday in aan xifdiyo qur-aanka kariimka kadib muqaalkaas markii uu daawaday. Run ahaantii Cabdirasaaq aad baan ugu farxay run ahaantii commentigaas in muuqaalkaasi uu ku bedelay, maxaa yeelay muuqaalkaas run ahaantii qur-aanka kariimka faa'iidada uu leeyahay iyo in maalinka qiyaamaha uu u shafeeca qaadi doono qofkii qur-aanka ku dadaala, xifdiya oo akhriya mar waliba. Allah subxaanahu watacaala wuxuu ku siiyey 24 saac ayuu maalinkii ku siiyey, hal saac oo ka mida miyaad qur-aanka u weynaysaa? Dabcan u malayn maayo, waad u heli kartaa. Marka run ahaantii Cabdirasaaq aad baan ugu faraxsanahay, waxaan ku rajaynayaa inaad qur-aanka xifdin doonto haddii alla weyne uu ka raalli noqdo oo aad ku dhaqaaqday ayaan rajaynayaa insha allah. Aad baana ku salaamayaa. Taasina waxay ahayd commentigii igu quruxda badneed ee qof uu ii soo diro. Hatana waxaad ku soo dhawaataan jumladihii aad kasoo diyaariseen muqaalkii vocabulary aha ee aan idinla wadaagay maalin hore. Soo dhawaada saaxiibayaal. Wahaga dhammaan kama wada gaari doono, laakiin 10 qof ayaan kasoo qaadan doonaa insha allah. Inta kalena waxaan rajaynayaa in haddii saaxiibka la soo qaatay adigana iyadoo lagu soo qaatay aad kasoo qaadi doonto insha allah. Xuseen yari ayaa ugu horeeya ee qofka maanta nasiibka u yeeshay, wuxuu yidhi haweeneyda taasoo aan marnaba guursanin waxaa loo yaqaanaa spinista. Dabcan haddii aan kumatiga waxyar kusii darsado, asxaabtu waa ay ii soo sheegeen markii hore ma aanan garin af soomaali waxaa lagu yidhaahdo haweeneyda aa guurka ka daahdo, laakiin gumays baa lagu yidhaa qaarna waxay dhahayeen guun. Marka aad baad u mahadsantihiin inaa wax kala faa'iidaysanana aad baan ugu faraxsanahay. Qofka xiga waxaa weeye Cabdikariin Ismaan yaa inilso u adeega kumantigan aadka u quruxda badanna. Jumlad run ahaantii qiimo badan ayuu soo dhisay, wuxuuna yidhi booliisku waxa ay xireen tuugii ayay xireen. Maasha allah, waa jumlad aad u qurux badan oo haddana gaaban oo micno weyn leh. Aad baad u mahadsantahay Cabdikariinow, meel walba adduunka aad ka joogto guuleysa walaalkay. Qofka saddexaad ee nasiibka u yeeshay waxa weeye waa Muhammad Xasan oo inala wadaaga jumladdan aadka u qurux badan. Wuxuu yidhi fadlan ii sheeg mar kale ka hor bixitaankaaga. Jumladdan waxay kaa saacidaysaa, tusaale qof baa intuu wax kuu sheegay ayuu qofkii iska baxay, marka qofkii wixiina ma aadan fahmin. Marka qofku markuu saan usii baxay waxaad leedahay please tell me again before you go, fadlan mar kale ii sheeg inta aadan bixin. Maasha allah, aad baad u mahadsan tahay Maxamedow, guuleyso saaxib. Nambarka afaraad waxaa nasiib u yeeshay Cabdirasaaq Cabdullaahi ayaa nasiib u yeeshay. Wuxuu yidhi ha samaynin khudba seerada, buu yidhi, maxaa yeelay ma wanaagsana. Maasha allah, tabaarakallah, aad baad u mahadsan tahay. Don't make elopement because it's not good. Ha samaynin khudba sirada, maxaa yeelay ma wanaagsano. Guuleysa saaxib, jumlad qurux badan ayaad inoo soo dhigtay. Aniga iyo asxaabta ku xiran kanaalkana way kaa faa'iideen. Mar walba guuleysa ayaan ku leeyahay. Waxaa nambarka shanaad xirtay Ibraahim Maxamed oo inala wadaagay jumladdan horteyna ka muuqata ee xoogaa yara dheer haddana qiimaha badan. Wuxuu yidhi I called the balamba, waxaan u yeeray ninka tubiistaha baan u yeeray, laakiin ma uusan imaan karin shalay toole. Sababtuna waxay tahay he was sick, wuu xanuunsanaa, mana imaan kariyo maanta, aad buu mashquul u yahay. Unfortunately, nasiib darro ma awoodo inuu yimaado birtuli. Sababtuna waxay tahay wuxuu ka tegi doonaa, wuxuu banaanka ka joogaa magaalada, he will be out of town, magaalada banaankeeda ayuuba jiraaba. Maasha allah, runaantii jimlad heer sare ayaad nala soo wadaagtay.
gacmihi quruxda badnaa ee aad ku soo qortay allah ku barkay walaal aqoontaada iyo maskaxdaada saafiga ahna waan kugu hambalyeynayaa horusuca ayaan ku leeyahay mahadsanid qofka lixaad ee maanta nasiibka u yeeshay waxaa weeye maxamed warsame run ahaantii ninkan jumlad yar haddana micno weyn ku fadhiisa ayuu inala wadaagay maasha allah tabaarakallah maxamedo guulihiisa baan ku leeyahay saaxiib wuxuu yidhi everything you doubt leave it oh my goodness waa absolutely wuxuu yidhi wax weliba oo aad ka shakiso isaga tag maxaa adiga shaki iyo dhibaato ku gelinaa ma ka shakisay faraha kala bax aad baad u mahadsantahay maxamedow waxaan ku leeyahay horumar wacan saaxiib qofka toddobaad waxaa weeye maxamed deeq ayaa maxamed deeq balbaal cumar ayaa yidhi am relaxing at home today maanta guriga ayaan ku nasanaya buu yidhi buuq ma rabo yaan la ila hadlin telefoonadeed waxay waa ii dansan yihiin iam relaxing at home today maanta guriga ayaan ku nasanayaa maasha allah nasiina wacan buu ku leeyahay saaxiib qofka xiga waxaa weeye waa shaadiye jaamac maasha allah waa gabadhii ugu horreysay ee maanta nasiib u yeelata shaadiye waxaa ina leedahay you must repair what I give you not to neglect waa inaad dayactirtaa bay ku leedahay waxa aan ku siinayo ee ma ahan inaad dayacdo war qofka lala hadlayow waxaan ku dhihi lahaa waxa lagu siiya dayactir oo ilaali ha dayacine na raga iska dhig areebanimadii iska daay yaa inoogu xig waxaa inoogu xiga ninka la yidhaahdo axmed saif axmed waxa uu leeyahay elopment is forbidden our religion khudbasiradu waa ay mamnuucday ama waa ay diiday ama waa ay reebtay diinteyna buu yidhi sidaana waxaa dhahaya buu yidhi sheekh mustafa maasha allah tabaarakallah axmedu aad baad u mahadsan tahay mahad celin buu sii raaciyey thanks my channel adiguna aad baad u mahadsan tahay saaxiib guulisa baan ku leeyahay maskaxdaada quruxda badan iyo fikirkan aad nala wadaagtayna waan kaaga mahad celinayaa qofka xiga qofka ugu dambeeyey ee maanta muuqaalkeenna aan ku soo gunanidi doono haddii ebuna u kala noqdo waxa uu na leeyahay haddii aynu nahay dadka soomaaliyeed waxaynu xurriyaddeenna qaadan doonaa haddii ilaah yiraahdo buu leeyahay markii aynu helno dowlad wanaagsan maasha allah tabaarakallah aad baad u mahadsan tahay intaa ayna kusoo afmeeraya jumladihii quruxda badnaa ee aad kasoo diyaariseen eryadii aan idinla wadaagay isbuucan dhexdiisa bilowgii isbuucan waxaana rajaynayaa inaan vocabulariga idiin soo badin doono idinna aad jumlada soo geli doontaan aadna iscaawin doontaan maxaa yeelay haddii aynu iscaawinno hadafka iyo meesha aynu tiigsanayno si fudud baynu ku gaari karnaa muqaalkaana inuu sii dheeraada ma doonaya halkaa ayaan kusoo afmeerayaa muqaalka xiga inta laga gaaray waxaan idinkaga tegayaa walaalahaygii soomaaliyeedu guulaysta meel walba adduunka aad ka joogtiin